qoysaskii ay fatahaadaha ku go'doomiyeen xaafadda Buladoweyn ee magaalada Buladoweyn ee xarunta gobolka Hiireen ayaa la gaarsiiyay deeq raashin ah warka waxa Buladoweyn inooga soo diray wariyaha Zola Maxamed Zola hay'adda Islaamic Relief ayaa soo gaarsiisay dadkii ka barakacay fatahaadda biyaha wabiga Shabeelle ee magaalada Buladoweyn xarunta gobolka Hiireen ugu horeen hay'adda Relief Islaamic waxa u mahad celiyay gudoomiyaha degmada Buladoweyn Islaamic Relief ee raashinka ay keenay oo mahad celinayna سلام ريليف هاي كميتة هاي هذا سوق مدينة كوي سلام يجاي كوا محوها كلانتو وهاي كوا عيمين وقت حاضر كان إذا كان عنده بنا كسوق هنا كون قويس دعمة بلد وينا كون كي قويس وحب الله هذا ما أنت كي أن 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 حتى ديارني لو بقول قويس وكميتة كون كي قويس وحنا ما أنت لو باللابي بندوين قارهان محوها كام كلو يقان دومي dadka hadda maanta la siinayo dhihiin aad arki doontaan caaw insha Allah taala ama hadda u jeedaanbo dadka waa dadkii mudnaay oo aad u tabar daray oo dadka loo baahnaa inay macaawinada la soo gaarsiiyaan waan ugu mahad celinaynaa hay'adani ee gurmadkan u sameeyay dadkan islaamka halkan jooga maxuu ahaay waan soo dhaweynaynaa waxaanu markaa ayagana ugu baaqayna inay maxuu ahaay dhibaatooyinka indhaha saareen oo baladweyna ka dhacday inay ay gurmad kale ugu noqdaano ayadoo weli xilli Ramadaan lagu jiro oo bishii Ramadaan ay diyaar tahay ayadoo fatahaad dadka ay qabsadeen ayadoo baahi fara badan 19 maalmood ama 20 maalmood dadkii baxay ay ku jireen sidoo kale halkaas waxa ka mahad celiyay dadkii ka faa'iideystay deeqda la soo gaarsiiyay waxaan ugu rajaynaynaa biyaha aan ku dhex jirno bishaan aan ku jirno waa ilaahay iyo kala koob ka dhiga waa baahnaa koftood waxna lama siino ilaahay waxaan aga toogno ka badan intii ilaahay siin una kala duwan cunto oo calabsatay allaha naga islaam filiif oo noo keenta deeqda oo anaha aan ku faraxsannahay maanta oo soonka aan banaanka wax bidirinaynin oo waxayna amarba meel aan fulinano afurkeena kala baxeen intaas maatiyihii waa u mahad celinaynaa ayaga ka horna cid wax noo keenta malaha gacanta ugu horeysa waxaan rajaynaynaa gadaashooda qeyr fara badan ilaahay noo soo ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxda islaam relief oo sheegay in ay sii kordhin doonaan deeqaha ay bixinayaan anagoo ah islaam relief waxaan kusoo gurmanay dhibaatada ka dhacday gobolka Hiireen khaasatan degmada Buladoweyne waxaan hadda joogaa caafada Buundaweyn khaasatan Bulo Yaqub IDB camp waxaan hadda intu joognaa inaan bixino distribution oo aan ugu talagalnay dadka soo gaarta kamida Islamic Relief is here to help the people of Buladoweyn especially those who are affected by the floods we are now in the village of Bulo Yaqub just as I read the ayat from the Quran in every difficulty there is always a relief So we are here, we know the people here had this flood problem. Now that the waters are going down, but people are starving. Most of them are old women. We have seen many children here, very old people here. They are really suffering. We thank the leadership of this camp and the leadership of Buladoweyn for facilitating us to reach this place. We are going to give 1,000 households with food that will last between Zola Mohammed TV ga Alamiga Somali Channel Buladoweyne